kulankan xildhibaanada maamulka galmudug oo maanta ay soo xaadireen mudanayaal gaaray ilaa iyo 52 xildhibaan ayaa waxaa lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka galmudug. Guddigan uu horkeenay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug Cali Gacal Casir ayaa u badnaa xubnihii hore ay u soo dhiseen xildhibaanada maamulka galmudug, waxaana laga saaray xubno ku jiray halka lagu soo daray xubno kale. Guddigan oo ka koobnaa ilaa 13 xubnood ayaa si rasmi ah u ansixiyeen xildhibaanada maamulka galmudug. Kulanka ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug Cali Gacal Casir. maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bishii 3aad 2017 in uu fadhiistay baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug, isla markaasna la hor keenay guddigii doorashada oo hore u dhisnay iyo xibno laga bedelay lagu yeeriyey hortooda. Maantana halka kan waxaa fadhiya guddigii isaga ahaa oo diyaar u ah in ay gutaan waajibaadkoodii doorasho ee hor yaalla dowlad goboleedka galmudug. Waqtiyada kooban oo nagu soo foolle oo ay ka dhiman tahay muddada kooban oo yar, guddiganina waxa uu ka kooban yahay 13 xibnood. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka maamulka galmudug oo yeeshay kulan ayaa iska dhex doortay guddoomiye ku-xigeen xoghaye, waxaana guddoomiye loo doortay Maxamed Xasan Geelle oo isagu horey u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka galmudug. Doorashada kadib ayaa xildhibaan Geelle la hadlay warbaahinta oo ah waxa laynoo dhiibay ama aan gacanta ku haynaa in ay yihiin masiirkii iyo aayihii ummadda reer galmudug. Waa hawl aad iyo aad u weyn, ma aha wax qof kelihii uu wax ka qaban karo, waa wax u baahan in isku duubni looga gudbo. Marka waxaan baraarujintaas waxaan walaalahayna ka rajaynayaa inay sidaa iyaguna aqbali doonaan, oo si isku duubni ah daacad, karti iyo hufnaan ay ku jirto aan ummaddayda ugu shaqayn doono. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir ayaa guddiga kula dardaarmay inay hawshooda u gutaan si daacadnimo ku jirto. Aad iyo aad ayaan u mahadsanyahay guddoomiyaha cusub ee markii horena guddoomiyaha ahaa iyo ku-xigeenadiisa iyo maaragtay xogayaha iyo ragga kaleeta ee maaragtay laga soo magacaabay inta ee sida degdegta ah ay u soo magacaabeen. Aadan guddiga ugu mahadcelinaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay shaqada waa kugu soo dhoweyneynaa, hawshaadana si hufan u soo hogaami sidii markii horeba aad u hogaaminaysay. Aad iyo aad u mahadsan tahay wada tashina ha jiro iyo isla jir iyo maaragtay wax walba in wax la iska weydiiyo si hawsheena ay si nadiifa ay ugu dhammaato. Waana rajaynaynaa inay sida ahaan doonto. Hambalyaana leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Ayaan Maxamed Axmed, Ayaan Dool, TV-ga caalamiga Afrika, Kaybal, magaalada Cadaado.